الكني والحقيقه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هلكني والحقيقة فهذا برنامج كنا ما نتروح نقول إياه وحب إن بدنا نكهل الشري أو عندك وقوع العلين شري أو صوب حمر خاتك يدو وفرينين سركالة أو القرى دي اللي وطفة بري إن دولة الصومالية إذا ما ده فرماتية في هاد أوتفة برين وحبضن سرب بضن قحي runtii aniga waa igu cusbo oo waan la socday waxaas oo dhan waan ogaa waan ka hadlay in badanna waan ku celceliyay laakiin dadka badan baa dee imika ay arkayo uuna wax markay dhacaan dee ogaanaya wax barnaamijkeennu taasu daaran yahay weliba waxaan isku dayayaa barnaamijku uu socdaa weli in anna aan socodsiiyo oo kolba aan in soo qaato oo number one qaybtani anigoo waxa soconaya dalkeena ka socda iyo waxa fashilmay iskumbergareynaya inaan ka hadlo aan bilaabay horta waxaan doonayaa inaan in yar iska maqashiyo hadaladiisii qaar ka mid ah ninkaa la wareysanayay oo ah sarkaal akademi ah oo dhowr sannadood baranayay cilmiga militariga iyo brograamo lagu shubay isaga iyo kuwii kaleba ninkaas waxaa loo xushay qaybta ama qabiilka uu yahay qayb bay ka tahay oo uu sheegay cidda uu yahay oo nin reer Puntland weeyaan oo waxa kaloo loo xushay inuu yahay qof maskax dee arrintii geli kara oo dee loo dartay shaqadii qaban kara ninkaas dad badan baa lahaa waa askari laakiin askari maaha waa sarkaal waa akademi waxaan doonaya in yar iska maqashiyo hadaladiisi qaar ka mid ah balaan iyo qofka sujeeda maaragtay Puntland inay ugu wacdo qof Jubbaland ka soo jeeday qof Soomaaliland ka soo jeeday inta waa ka soo helay laakiin qof reer Puntland waa ka soo wacday waay marka waa tiimkiinnii oo soddonkii aadiga madaxdu waa madaxdu waa waay waxaa yidhi mudan kuma jiro baa yidhi qof reer Puntland aan kaliyaaba ka jira baa anaa ka jira ha mudnaantana marka hore adaa siin waayay baa yidhi waay marka wuxuu yidhi waa soddonkaas kuma jirin qof Puntland ka yimid kuma jiro aan kaliyaa ku jira marka waay marka wuxuu yidhi booskaada buuxinayo waxaa jirta shaqo la qabanayo wadanka waxa uu ka harsan lahaa waa maamulkan Puntland iyo maamulkan Jubbaland iyo Soomaaliland mar hore Soomaaliya ka farabaxday oo taagan gooni goosad baana waxa loo baahan yahay saddexda maamul in la hoos keeno dowladda Soomaaliya ee caasimadda Muqdisho tayee seel hoos keena yaa dhahnay mudan marka awooddaas anaga maaragtay iyo fikirka noocaas marka su'aal ma weydiin kartaa mise si walba weydiin karnaa marka noo khudbeenayo waay waa bixin kartaa hadda wixii la yaab ah ee Soomaaliya waxa hoos geeneynaa Soomaaliland iyo Puntland iyo Jubbaland waana saddex nin oo dhalinyaro aan lagu yiri daawad siyaasadeed iyo awood maskaxeed oo aad u ballaaran aan lahayn dee la yaab inoo noqonaysa waay ila Puntland Soomaaliya la hoos geeneynaayo fikir kale oo isgana aniga markaas dhe waa fikir aad ugu weyn way wax la yaabo sabab oo kamid tahay maxaa dhibaato ha marka wuxuu yiri marka wax leeyahay waxa isleedahay macnaha hoosgeyntani maxay tahay marka wuxuu tahay ha qaabka uu hoosgeyn karno waa qaab noocay ah isleenaa wuxuu yiri ko waxaan burburinaynaa wi saddex ganacsiyeed ee saddex maamul goboleed Barbara Boosaaso iyo Kismaayo si ganacsiga saddexda maamul ay u hoos yimaadaan dowladda Soomaaliya alaabta saddexda meel ka soo degi jirteen ay ka soo degto magaalada Muqdisho waay dadkayaan burburinaynaa baa burburinaynaa waxay la tahay waa dhageysateen qaar kalena waa ka maqli doontaan hadaladiisa isaga iyo kooxdii la kaxeeyey ee Eritrea la geeyey ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay kaxeeyeen ee Xamar ay kaxeeyeen marka ugu horeysa waxa lagu qaaday been waxa loo jiray rag baa loo jiray dumarka been baa lagu soo xaragaliyay runo lagu dhaqa inamada waxa lagu kaxeeyey
إن دولة قدر أي عيدا قرنسو ويلكابك إلى ليو أو لغوريو أي شقك هليان قدر ساسا لوحي سيدا يسوغو أورنيو ديارة دي لساري مركي أي نغطي إريتريا مد أي ليد هاي مرن يبوغ وقت لعي قرنك اللي غيرها قادي يو أها قرن ملتري أونكي عادي آهي وحلوش لك إن ترانسيت أي كوي هنا إريتريا إريتريا ديارة كالكا قادي دونتو يعني بنت انت عليك أي أمدن أو لوبرير أو حين وقصد أو بنقوه إن نمنك دولدن هو قامني وحي هاينا وسري فرماتشو يو فهد ياسين حقيق ما كان كوه لحظ الله فهد با أونر كأها دولدها دقالها لغو صاري فرماتشنا وفهد با كسوق على الدولد عربيت مسكحة إيه ملكي لها دولد فهد بوها وحنا أسأل محواي يسوي مدحوين نقضه هي كيس هيرا وانو هيرا حسن قد شيبو هايو مدحوين من نقنخرا ووين أبنى مركا وحو سميي قفو استعمالي كرو او ريكي مدحوين ها ديق اللي كريه كان وحو أسو حسي فرماتش او أبو حيني كارنتي عقل بضنة كنتي aan lahayn cidda markaa hoggaaminaysa dowladda ee maskaxdeedu ku hoggaaminaysa Fahad Yasiin buha Fahad Yasiin isagu waayo marka laga yimaado qolada uu ka dhashay waxa uu inoo sheegay inuu urur diimeedka ala ixtisaam yahay marka siyaasadda lagu soconaya iyo maskaxda lagu soconayba taa ixtisaam baa waa ka Fahad isagoo inoo sheegaya cidda uu yahay waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii ku qanacday manhajka salafiga ah ku qanacday ururka al-ittihaad islaami xubin ka noqday darajooyin sarsare waliba ka gaaray waana ku faanaa ilaa xaqiiq gaarti darajaan marka laga hadlayo al-ittihaad islaami nidaamkooda sida uu dhisan yahay waa very complicated hadda ma ka gaaro inaan sharxo laakiin waxaan gaaray inaan noqdo waxa la yiraahdo rais iqliim gobol inaan madax ka noqdo gobolka ah gobolka madax ka noqdo maraba hadda inaan sheego al-ittihaad islaami way burbureen hubkan way dhigeen waxayna noqdeen urur silmi ah oo si siyaasadda iyo iqtisaad dhaqaalaha iyo waxbarashada siyaabo kala duwan u maamula waxyaabaha ugu waaweyn ee maamulaana dhaqaalaha ayaa ka mid a siyaasaddana saameyn ku leeyahay ma jirtaa markaa kadib al-ittihaad islaami inay ka wareegeen magacii Cali Cisaam bagtaag oo sunna ay cadeen ma ka mid noqotay xarakadan dambe xarakadan dambe lagama mid noqonaynin xubin ahaan يعني نيو والبقو اتحاد حبين كان نقضي لكن كل شو واحد له جول فلوني هذا لا مية يعني وحنو جي ذا قف كست الاتحاد حبين كأها مركي مجا على بدله مجا عاش أو جوري مركي أنا اعتصام كم بيرن أورور كيبا بجوري بقى وحنا كي يميت أورور تجمع اللي راه ذا وقوي الصومالي كجري يا الاتحاد الإسلامي بقى شكو بيري لو بدو مركي شكو بيرن بقى حكى له شيء مجا عصبوا على اعتصام الرو مركز كبع عدد ضرب بقى كبعي oo muru rag kala furmay koox kala soo biiray ay ka mid yihiin kooxaha maan saxwaadka jooga Soomaaliya iyo Islaaminta markaas aduu meel dhexaa istaagtay labada dhinac dhinacna kuma dhinacyada kala duwan dhinacna kuma biiray maya ma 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 ay fahmin waxaan ku yiri aniga ittihaad baan ku biiray ittihaad iyo tajammuc baa isu yimid ittisaam bay la baxeen su'aashu waxa weeye ittisaam ma ka mid tahay maanta mise ka mid tahay hadda su'aasha ma furnaba ururkii aan ka tirsanaa waa ittisaam noqday marka mawaad ku jirtaa haddii ma ku jirtaa iyo kuma jirtaa ma baahni ma soo wada koobi karo hadallada faraha badan ee magaranaysa ninkaasi uu labada goor ama labada xalqadood jeediyey ee sarkaalka ahaa Eritrea ka yimi laakiin oo waqtigan is saamaxayn oo ay badanaysaa laakiin waxaan soo qaadanayaa kolba in kooban een arrintana waxay noqon doontaa musalsal socdo oo aynu kolba iskarab dhibno waxa soconaya iyo waxa ninkaasi sheegay iyo waxa nagu socda marka bal waxaan soo qaadanayaa clip yar oo uu kaga hadlayo waxay nagu ugubo iyaduna oo ninkani ka hadlay oo muhiim ah in dadka la tuso waxaa jira dhalinyar meesha la diyaariyey oo loo diyaariyey program ah blackmail in qofka background-kiisa CV-ga lagaga ciyaaro in qofka la fadeexayo la ceebeeyo lagu sameeyo kalmo isku jinsi ah dad loo tababaray caalamka ma jirto waddan ciidan intii loo qaaday dadka la soo tababaray koros noocaas qayb ka mid ah la siiyo laalaatan qof nidaamka la baray oo lagu tarbiyaday waa kow diinta islaamka waa ka mamnuuc soomaalinimo dhaqan ma laha haddana
وهل الدياري ده النوع عسب الدياري ضد مركز رج رج وتجار لسمين وعيدا قاره وعيدا قاره والله تنقف قاره محيق منا يا مركز وحكى القوم مايا الجنديش كواد تكنا بحاجة شرخ مارت ملاحظة لسوية رأي وكذا عيوت صار قول كم دش بنادر ملاحظة إن لوس لقصة مايا كلمة إسكو جنسية سال لقصة مينا وعيدا قال لو تجايا والحوجة يا ولا فطور يعني استاف كبنانك وهر يعني مقتل حفيس وقلايا دد كان ولو ديارنايا قال بي كجرا مركم كليب با لغا دوبايا ولا مرتقاده كليب با لغا دوبايا واي سي ددكاس مركا تحت الامر لا يديو كانت لو قبطو ان وحي لا تينا دغيشتين فهد ونكا اوركاد ورديميدكا اه ان وحو ينو شيغي ان كي هادلي إن أيجا إيا الشباب أي ملو السعوديين أو أي كده حيسي إن اللايو تدك الصوماليات وشيدا اللولين يانا أي تهاين لرحي يديو أو أي حنون كمركو قارب لبا مليين لقدلو إن تكرا رحي يدغط إن فكر كا وحاقبة أو إنو غش لقور بهين تكشيغي نكا اللي يلاهدو إن فارح معلن أمين حلبان كادو لدى كينيا ومركا لطلياشي هو وينا فرماشو أها يسوغو أو دولد كلاخ أو حتى مركي فرماشو إيو نيكي أغاديني جوب اللان قبصدي أي دقال لميين يسوغو فرماشو لسعودي وشددون واحد نظام كودة أي وطان إنو هرقل وحاكو تاقر سنا فكر كاد قرعان aan diin ta ka fog xita gaalada iyo kuwa bilaadintii aanay sameyn karin waxa kula socday culimada ugu waaweyn marka taageeraysay hadii alle ku run yahay farmaajo ya kamida sheekhu mal ba kamida taageeru waxa kamida culimo badan oo aan u naqaano dad wanaagsan wixii ay ku dhaqmayeen ninkani one by one by suddu tagay wuxuu noo sheegay in dekedaha la qarxiyo in ururro la sameeyo aan dawli ahayn oo dadka raciyaday sida shabaab oo kale iyo kaar kale la sameeysto wuxuu noo sheegay in dadka wax qora iyo saxaafada iyo dadka magacaleeyo dadka dhaqanka iyo mid walba la dhaxgalo waynu aragnay taantay ku dhigay lacag baa loo isticmaalay wuxuu ino sheegay in madaxda fikirkooda ka soo horjeesata la blackmail gareeyo oo galmo tumar loo ay ku sameeyayna ama ayaga lagu sameeyayo lagu blackmail gareeyo marka lagu sameeyo waxa ay keenada dhigtaan la hoggaamiyo waa arin ugu binagu ah dhowr goorba aniga igana gema qashin arinta dad kale oo naaka maqas nimanka noocaas waxa sameeyay nabad iyo nolol bay la bixin magaca wareegsan wax kastaana way ka suurgalay wax la yaab leh inay la dagaalamayeen shacabka iyo dalkaba iyo diintaba oo midna aanay rabin waxa lagu dagaalamayay qurana waha sidii dictatorship maamulkoodaas uu u noqon lahaa waxa uu inkaas sheegaya in roloto baray rag askara sida rag isku jinsiga isugu galmoodo wuxuu ino sheegay in inkaas la qarxiyo dikada berber kamid wuxuu ino sheegay in cadawga qura ee ay leeyihiin ee lagu tababaray uu yahay cidda ka hortimaada waxa uu ino sheegay in waalidkii dhalay isaga ay banaan tahay in la laayo haddii ay ka hor yimaadaan maamulka ama loo sadqeeyo ehel kasta programkoodu wuxuu ahaa sidii dowladdan tababarka u diratay ay u shaqeyn lahayd ee mustaqbalka ay u ahaan lahayd dowlad dadka gumaysa
waxay noo sheegay in culimo kula socotay sidaa inaguna aanu arkinay taageerayaasha culimada ee waxaasoo dhacaya la sabinayay. Wuxuu inoo sheegay inaan al-shabaab lala dagaalamayn ee ay ahayd qayb ayaga ka mid ah oo hawsha la wata, maadaama dadka la leynayo oo in laga saaro la baabiiyo ay ahayd. waxaana ka midaysnaaya buu inoo sheegaya ajaanibka ama wasranka inala dagaalamo. arrimihii nooca ahaa inanka waxa ku kalifaya inuu fashiliyo dowladdii, way ka fashilantay halka fahad iyo farmaajo. waxaanay ku tala jiraan oo ciidamada qaar ku beegeen xilliga doorashada dambe dhacaysa in la keeno. waxa iyana meesha taallay Somaliland in 2016-kii doorashadeeda lacagtii ku baxaysay ee xisbiga wadani la gelinayay ay farmaajo iyo fahad iyo nidaamkaas qayb ka ahaayeen. cidda Soomaaliland ku matalaysaana ay ahayd isla kooxdii Al-Ixtisaam oo xirsi ay ugu sarreeyaan iyo ninka la guuraab inaa khaliifiyo. waxaa qorshaysnayd in ama la qorsheeyey baarlamaanka Soomaaliland la dhex galo, ciidamada la dhex galo, saxaafadda la dhex galo, urur diimeedkaasi uu dhex galo. wax badan baa u suuragalay, Soomaaliland ka suuragalay wax badanna waa ka qabyo. ninkaas wuxuu fashiliyey wax dadka in yari ogeyd. anigu faani maaye 2016 baan waxan maanta soconaya ogaaday. intii ka dambeysay oo dhanna waan ka hadlay. wax kastoo ka hadlana markhaatigeedu wii dhacay oo wixii dhacay baa la arkay. inaan diin laga tegayna waxay noo markhaatiyaa Cabdirasaaq Khaliif oo dagaalka riday, dagaalkii laascaanood ka dhacay, mid lagu talagalay oo argagaxa oo qeyb argagaxa loo bilaabay ayuu ahaa, isla kii dadka laayay ee bilaabay ayaa haddana dadkii kale dowladdii ku wanjahay inay dadka leynayso. waxaa inankan ka mid ah hadaladiisa oo uu odhanaya mashaakilka annaga abuurayna halkan annaga keenayna. waxaa ka mid ah dagaalka laascaanood kii lahaa ka kacay ee dadkiisa intuu afka usoo dubta laayay ee markii dambe ka kacay lahaa iska ohinayay ayaa isla markii dambena imikayna lahaa nabaday nabaday oo cabdi aadan weli iyo ka mid yihiin dee kolada ictisaamka ahee qaarna gudaha Soomaaliland imika joogaan, qaarna laascaanood joogaanay dowladda ka dhisteen ictisaamka. waxaa kale oo meesha ku jirta ninkaasi markuu leeyahay mashaakilka annaga abuurayna haddana xallinayna, horaan u sheegay maalintii buurta gacan libaax labadii kooxood ee meel laga wada maamulayay xisbi maamulayay ayaa qolana mashaakilkii iyagoo laba qabiil iska dhigaya, hadda meel baa laga wada maamulaa, qolana ay buurtii samaysay ciidankii, qolana kalena ay tahay annaga kasoo rogayna, waa isla ayagii uun magacyadii uun baa kala duwanay, waa isku meel qura reeruba kula abtirsanaya, laakiin mabduu waa kii meel qura laga wada maamulaa. mashaakilkeena haystaa horta waa kaa caawa halkaas ayuu inoo joogi doonaa. waana qaybtii koowaad, waxaanu ka bilaaban doonaa halka xalqada labaad. gesiga dhulkiisa usha uu horseeda gerida dishaay geedka haqo gesiga dhulkiisa usha uu horseeda